فضلا سبسكرايب صار السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الكيم بمالين وناكسن كوحدة مانشستر سيتي ayaa booqatay garoonka kooxda Burnley ee Bournemouth kulan ka tirsan horyaalka Premier League kulankiisa 15aad. Sariida garoonkana waxa ahaa Jonathan Moss. kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ayaa dib ugu soo laabatay wadada guulaha oo goolkii koowaad waxa u daafuray laacibka reer Brazil ee Gabriel Jesus. oo sidaa waxaa lagu kala maray half time-kii ay ku gacan sareysay kooxda Manchester City. isla daqiiqadii kontonaad waxaa goolka labaad raacsaday laacibka reer Brazil ee Gabriel Jesus. kooxda martida ahayd ayaa maamulaysa garoonka Burnley. daqiiqadii 68aad waxaa gool madfaca shabaqa dul dhigay laacibka reer Spain Rodrigo Hernandez. Pelo Silva, ajeitou, puxou, o pé esquerdo é bom, a sobra do Rodri, nossa! Gol! Espetacular, Rodri! É do City! Que paulada! daqiiqadii 72aad waxaa garoonka laga saaray laacibka reer England Raheem Sterling waxaana garoonka soo galay laacibka reer Algeria Riyad Mahrez. Riyad Mahrez oo bedel ku yimid ayaa daqiiqadii 87aad ciyaarta ka dhigay 4-0. 2 daqiiqo kadib goolkii Riyad Mahrez waxay kooxda Burnley la timid goolka calanka oo ahaa goolka madiga ahay ee xalay garoonkooda ku dhaliyeen kooxda Burnley. Rodrigo Hernandez ayaa ahaa kii ugu fiicnaa ciyaartii xalay wuxuu dhaliyay hal gool sidoo kale ku hayay ciyaarta oo dhan. raacadisaha kooxda Manchester City David Silva ayaa xal ciyaareedkan sameeyay 6 caawin oo Premier League wuxuu hal caawin u jiraa inta uu sameeyay xal ciyaareedkii hore 33 kulan oo u saftay Premier League. wiilka reer Algeria Riyad Mahrez ayaa caawa dhaliyay goolkiisii 50aad ee xirfadiisa horyaalka Premier League isagoona noqday Algeriankii ugu horeeyay ee EPL-ka ka dhaliyay 50 gool. guushii kooxda Manchester City xalay ka gaartay kooxda Burnley ayaa ka dhigtay macallin Joseph Pep Guardiola inuu gaaray guushiisii 450aad ee xirfadiisa macallin.